Abdirashid Maxamed Xirsi Beergel oo hareere fadhiyaan qaar ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda degmada Hargeysa iyo qaar ka mid ah howlwadeenada maxkamaddaas ayaa soo bandhigay kiisaska ugu mucjisada badnaa ee soo maray maxkamadda muddada ay jirtay maxkamaddaasi Hargeysa. Kiisaska gaarka ah ee maxkamadda degmada soo maray ee mucjisadaha ka mid ahaa ee bulshaduna ay u baahnayd in wax laga qabto shan kiis. Kiiska koowaad waxa uu ahaa ilmo toddoba habeen jira oo uu dafiray kii lagu sheeganayay ee lalaha uu dhalay. Markii labadii daraf isqabsadeen ee la kala bixi waayey, DNA-gaas baan u dirnay, DNA-gaas baa xaqiijiyey 100% kii dhalay inuu yahay. Maxkamaduna ay ku go'aan gaadhay iyadoo go'aankii maxkamaddu raacday iyo shareecada Islaamkaba wixii ay ka ogolayd ilmo toban sano jiray oo isna la isku qabsaday. Intuu inantaas ay sheekaysteen oo gacani kaga dhacday ayuu Yurub tegey. Kadibna markii uu soo noqday ee kiiskii la furay, dee waxa weeye DNA-gii baa la qaaday ilmihii iyo hooyadii aabihiiba. Deetana shareecadu go'aan bay ka gaadho, shareecada Islaamka waa loo qawaaniintiina waa loo raacay, technology-ga DNA-gana waa loo raacay, go'aan baana maxkamaddu kaana ka gaadhay. Waxaa kaloo jiray mid 16 jira oo laba qolo isku qabsadeen, kaana isaguna maxkamaddu go'aan bay ka gaadhay. Kiisaska mucjisada ah ee geyiga Soomaaliland iyo geeska Afrika, gebigeeduba mucjisada ku ahayn hore loo qaadin ee in lagaga daydo weliba sharci ahaan inayn jaajiskan Hargeysa jooga ee dee Ilaahay hawshaana u sakhiray. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Cabdirashiid Maxamed Xirsi Beergel waxa uu kale oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaabaha u qabsamay maxkamadda sanadkani 2017 isagoo diiradda si gaara u saaray tirada kiisaska soo gaaray, kuwa la xalliyey iyo kuwa haatan taagan. Sugeyn tirada guud ee totalka ciqaabta maxkamadda soo gashay waa 1,000 kiis, waxaana dhammaaday 992 kiis, waxaana harsan oo imika lagu guda jiraa 9 kiis. Kuwaasi waxay ahaayeen warbixinta dacwadaha ciqaabta ah ee maxkamadda degmada Hargeysa ay ka garqaatay sanadkii 2017. Sida aynu wada ognahay, Hargeysa maanta waxaa ku nool dad gaaraya qiyaastii 1 million. Dadkaas ayay maxkamaddan u xil saaran tahay inay u garqaato iyadoo kaynis gaara ama qodobo gaara iyo dacwado gaara u xil saaran maxkamaddu degmadu, iyadoo qodobka 7 ee xeerka habka madanigu sheegayo dacwadaha ay u xil saaran tahay. Dacwadaha loo yaqaano axwaala shaqsiya maxkamadda ka garqaada weeye fulinta wixii ku dhex bislaada maxkamaddan ee awooddeeda dib ayay ugu soo noqdaan haddii laga rafcaan qaato oo maxkamadda ambeelka ay tagaan, maxkamadda sare ay tagaan, oo ay dib ugu soo noqdaan waa maxkamadda fulista go'aamadeeda sida uu xeerku siinayo. Waxaa kaloo maxkamaddan degmadu ay qabataa qaansheegadka wixii 3 million ah iyo inta ka hooseysa. Waxaa kaloo u xil saarantay crimeska wixii 3 sano ka yar. Cabdirashiid Beergel waxa kale oo ka hadlay tirada dakhliga ay qaranka u soo xaraysay maxkamadda degmada Hargeysa, waxaana uu faahfaahinta lacagtaasi ku sheegay. Kiisaska waxaa ka soo xarooday dakhli shilin Soomaali laan iskugu jira iyo dollarba. Dacwadahaas waxaa ka soo xarooday Soomaali laan cashuurta 4,400,000 15,595 shilin oo Soomaali laana. Marka la barbar dhigana dacwadaha kale iyaguna faaliyigooda cashuurta lagaga xareeyay dollarka, sida dacwadaha caddaynta lahaanshaha guryaha maguurtada ah iyo hantida maguurtada oo dollar lagu qabtay, iyada waxa ka soo xarooday $360,000 $800 iyo $900. Maxamed Kuraase, Home Cable TV, Hargeysa.